kusoo dhawaada barnaamijkii Hareer iyo Hargeysa oo idinka imanaya magaalada Burca ee magaalada madaxda gobolka Togdheer. Barnaamijkan oo laba qaybood ka kooban, qaybta hore waxaanu ku eegi doonaa taariikhda magaalada Burco iyo intii ay soo jirtay iyo heerarkii kala duwanaaya ay soo martay magaalada Burco. Waxaa lagu qiyaasayaa magaalada Burco inay magaalo ahayd in ka badan ilaa 100 sannadood, iyadoo sidaa arkaysaan maanta ay tahay magaalo aad iyo aad u bilicroon. Intii laga soo kabtay dagaalladii ka dhacay halkanna ay magaalada Burco imika tahay magaalo aad u ballaaran ay soo aad u koraysa. Waxaynu eegi doonaa dhinacyada ganacsiga iyo weliba dhaqanka iyo heerarkii kala duwanaa ee dhinac walba lahaya ay soo martay magaalada Burco. Burco beriga ceel ba ceel ceel geel ka cabo ayaan da anigu u garaatada oo bahal maarta geel un ka cabo ayaa ahay. Halkee markaa deegaamadee looga soo aroori jiray ceelka? Wadankan dhow intan dhowdhow hawdkan shiishe ma jirin. Cali Ibraahim Liibaan baa la yidhaahdaa. Da-da-da calo imisaad ku qiyaasaysaa? Waxaan imika sheegtaa 1942 inaan dhashay. Waa tahay ayaa sheegtaa. Waa sidii laygu riday taariikhi may jirin. Soo garamas. Laakiin halkan burcadan markan aan soo galay waxay ahayd 1947 anigu oo 7 jir ah yaan miyi ka soo baxsaday. Markaa 7 jir baa da-daada ku qiyaasaa? 72 72 meelaha. Waa tahay. Marka aad magaalada soo gashay oo hadda sawir naga sii, Burco sidee ahayd? Burco markaa waxay ahayd meel geela laga waraabiya magaalana ah. Laakiin markii aan soo soconay goodiga heesta geela noo baxaysay, udheelena waa jirtay, magaalay ahayd, dukaamana waa jireen, wax la kala iibsado ayay ahayd. Geeluna sidaas uga cabayay. 1974 magaaladu intee bay leekahay? Ma badnayn, magaalo weyn maahay, magaalo yar bay ahayd. Intee leeg baad ku qiyaasi laydinaya? For example, markaad imika qiyaasto waxay ahayd halkan aynu joognaa, halkan aynu joogno cusbitaal yar baahan jiray baa la yidhi, magaarooga kumaan soo gaadhin. Laakiin suuq halkaasoo la odhan jiray suuqa number one-ka ayuunba magaaladu ahayd, oo waxay ka bilaabantay dhismaheedu daar yaroo halkan oo mise jaamaca u dhow. Sidiina loo sheegay magaalo gubadkaas markii gubatay magaaladaasi waxayd meel meeshaasoo imika la yidhaahdo waxaa la odhan jiray waa magaalo gubadkiioo xabaala iyo waxbay ahaydoo waa la degay imika halkaas ayaa markii laga soo guuray 1920 uu ku dhuftay in Cabdilla Xasan uu dagaalamay ee Ingiriiskii ku dhuftay bahalka meeshii laga raray magaalada halkaasay ahayd. Dabeedna daartan yara mise jaamaca u dhow ayaa ugu horreysay meel Burca oo daar laga taago oo imika weli joogta. Waxaad ka warantaa, waxaad tidhi magaalo yar bay ahayd oo kooban oo laakiin geeluna uu ka cabo. Dhinaca nolosha maxay magaalada ku xidhnayd? Ma saylad xoolaha jirtay? Xoolaha nool, xoolaha nool ayaa waa la cunay. Niman carbeedna waxbay keeni jireen, carabka u sheegaya iyo berbera xaggaas oo carabi jirtay ayaa wax la keeni jiray. Markaa magaaladu dowlad kale oo joogtay ma jirin. Markaa sidii dadku ama qabaailku ay wada noolaayeen, ma dowladdaa saameyn ku lahayd mise xeer Soomaaliga? Xeer Soomaaliga, qabaailka Soomaaliga. Way qabaail Soomaali ah ayaa ah dad kale xagga xidha oo isu wax gashada oo beraad u baahan doontaa wax gasho, beraad u baahan doontaa nabadgeli. Wuxuu ahaa dad yacni dhaqankeenni ku wada nool buu ahaa. Magacaygu se waa Axmed aniga. Waati Axmed oo da-daada imisaad ku qiyaasaysaa? 1977. Waa tahay. Markii aad garaadsatay magaalada Burco bal hadda sidee ahayd, sawir naga sii. Sawir baan ka siinayaa. Way anigu waxaan ahay
taariikhda aan kuu sheegay ilaa 27 ilaa 37 laakiin waxaan hayaa 3 qarni taariikhdood yaan kaaga waramaya odayaashan waan dhegaysanayay sirda wuxuu sheegay burco oo ceel lah anagu taa ceelasheen magaalaba ka dhisnay maanaan joogin taa aan magaalaba ka dhisnay burcadaa maanta dhisan ee la degan yahay 1922 bishii labaad labadeediibaa 4 aqali ugu horreeyay la jeexay burcadaa imanka dhisan taa dhisan ee lagu nool yahay afarta aqal waxay ahayn mise jaamaca masaajidka saalixiyada saldhigan gurigan imanka cuqaasha loo dhisay burcada uu saldhig ahaa burco saldhigu ahaa oo cadare loo odhan jiro dee burcoo dhan wada garanayso dukaankiina maxamed indi makhaadim jaamaca rukunkeeda ah rukunkiisa labaada waa 4 aqali burco ugu horreeyey ee la dhiso ee 2 dhoobaa lagu bineeyo intii waktigaa ka horreysay ma aqal soomaaliya iyo cashaan bay magaaladu ahay halkan miyaa tii waxaan ku ihi waa markii la degayba halka kan magaaladii ka horreysay waxa weeye kubadda cagta halkay ku taallo magaalo gubadka halka la yidhaahdo kiib markii la dilay yaa la gubay magaalada ah yaa gubay markaa tii waxa gubay ingiriiskii dabadeedna waxaa loo raray gucundhalay meel la yidhaahdo xaggaa ka xigta oo toga qarka ay ka baallayso qarkaasha ah oo killaha meesha la yidhaahdo iminka ee xerada ciidamada yaa loo raray magaaladii kabacdi waa markii saddexaad ay halkan timaado markii yaa la dejay halkan 1922 bishii labaad labadeedii oo yoomkuna saalisan yahay anigu taariikh baan ku arkay waqti ii la dhisay yaa waatay adigu markii aad garaadsatay magaaladu intay laakeed markaa waxay ahayd magaalo yar oo dadku matalan inteennan oo kale qadada 4 intaysa soo kaxaysato neef geela inteennan oo kale neef geela jeexi iibsato oo bannaankaa ay ku cunto oo aanu annagu ciyaalu ahaynaanu go u qaban jiray ay ku qadaynayaan oo aanaan markay waxa cunaan aanu ku daba qadayn jiray goobaanu u qaban jiray ay kuwan qadaynaya mid sito intaa ay hilibkaa cunayaan oo meel ay la galaan ma hayaan dee hilibka ka ceydhin iyo ka bisil wixiba meel bay wada yiile duqa magaalada burco maxamuud axmed xasan waxaynu ka horeyn doonaa meelihii taariikhiga ahaa ee magaalada burco ugu horreeyey sida dugsigii ugu horreeyey iyo halkii magaaladu ay ka bilaabantay waxa ugu horreeyey horta maxamed iminka meel laba fasal aho markii hore kan ka horreeyey baa jiray oo markii dambena malcamad noqdo halkana isagana war isii mari doona laakiin si kahana qaaday waxa weeye iskuulkan tugdheer la yidhaahdo waana birgii dambena waxaa loo bixiyey waxaa loo jiray birgii hore all primary school burco halkii odayaashu ka sheekaynayeen ee ay lahaayeen dhakhtarkii ugu horreeyey buu ahaa naagta dhiisigaana fadhiisan jirtay oo basbaasi la yahdan waa halkan horteenna labadii aqal waynu arkaynaa iminka dad baa ku jira halkan msg ahaa anigu se iyadoo wasaaradda waxbarashada ku jirto ayaa iskuulka layga qoray oolada waana gurigaa inagu soo jeeda marka gurigani wuxuu ahaa
dhaktarkii ugu horeeyay burco kaas u ahaa ee gabadhadiisa ku deganaan jirtay markii dambena wasaaradda waxbarashada la wareegtay qaybtan markaa waxa weeye iskuulkii ugu horeeyay waa kan oolka la odhan jiray beriga iminkana waxaa la yidhaahdaa dugsiga hoose dhexe togdheer marka qaybtii qaybtan waxa weeye qaybtii soomaaliga la dhisay inta dambena iminka la kordhiyey qaybta eeda ee la odhan jiray ingiriiska dhisay waa inta baynu ka soo horjeeday maxamuud waxaynu iminka soo eegi doonaa halkii magaaladu ay ka bilaabantay iyo dhismayaashii ugu horeeyey oo taariikhdooda lagu sheegay horaantii 1920-meeyadii intaynu kusii socono haddii su-aal kale aan kaa weydiiyey magaaladan burco waqtigan xaadirka imise xaafadood bay magaaladu ka kooban tahay iminka waxay ka kooban tahay 4 xaafadood waxaa la yidhahdaa lixle iyo sheekh bashiir iyo faarax omar iyo maxamed cali 4 qaybood ayay u qaybsantaa waana 4 xaafadood waana isreeg mid walba waxa weeyaan iminka dee sii korodhay markaa aanu qaybinay 2.6 kilomitr ayay mid waliba ahayd markaa magaaladu waxay noqonaysaa ilaa 12 kilomitr waataymarkaad leedahay iminka way sii korodhay intay leg bad qiyaasaysaa inay ku korodheen mid dhinac walba dee way socotay oo baaxaddeeda dee marba marka dambaysa way sii ballaadhanaysa lagse maalinta hore ee aanu qaybinay oo iminka ay ka soo wareegtay 6 sannadood 2.6 kilomitr bay ahayd qayb waliba dadka degan magaalada burco maanta ku nool tir ahaan imisaa ku qiyaastaa 200 ilaa 300 oo kuno qof yaan ku qiyaasta way dadkaasi badanaa noloshoodu maxay ku xidhan tahay wallaahi noloshoodu waxay ku xidhan tahay dadkaa badidood businesskaay dadku samaystaan waayo nambarka dawladda u shaqeeya wax yar ha badaadaan wasaaradda waxbarashada 3 meelood baa ugu shaqaalo badan dawladda waa dawladda hoose iyo meesha la yidhaahdo caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada waxa kale waxa weeyaan un wasaaradda intooda kale wax yaryar baa jirta iyo ciidamada 5 meelood baa dadka isku shaqeeya wax dawladda u shaqeeya waxa kale waa dad hay-adaha u shaqeeya qaar ganacsato u shaqeeya iyo qaar iskood u shaqeysta waxa maasha ama dhiswaa ka shaqeeya ama maxaan idhaahdaa ay shirkadaha wax dhisaa u shaqeeyaan ama wasaarintaa dadka caadiga u shaqeynaya ama kuuliga ama bahalkaa noqdaan waa dad uun muruqooda maalinta kale dhibaatada ugu weyn ee maanta ka jirta magaaladan burco haddii lagu yidhaha tilmaan ka bixi maxaad ku tilmaami lahay dhibaatada ugu badan waxa weeye inflationka waa sicir bararka sicir bararka way ayaa dhibaatada ugu badan ee dalka haysata iyo shaqaalaha waa labada qodob labadaasna dee ilaa wuxuu xadidma xadidma dee laga bixi maayo shaqo la-aantana dowlad ordeenaho aan la ictiraafin waxna aan soo saarin weeye dhaqaalaheennuna ma fulisina wuxuu ku xidhan yahay neefka adhiga marka carafadii la yibsa dakhli farabadan soo xiroodo dollarka dhulka utaga maalinta uu 2 bilood sii maqnaado carafadii laga joogana korba utaga xitaa bisha biilasha lasoo diro biilasha marka lasoo diro ee bishu ay dhammaatay kawdeeda iyo labawiinka u horreeya dollarka hoos buu dhaca marka kale halkiisiba ku noqon marka sidaa aawadeed iyo burcadbadeedan oo dhibaatadii ka koowa oo maraakiibtii iyo nooligii iyo wixii oo dhan qaaligaroobeen oo marka waliba marka laga soomaaliya u qabanaya ama afrika burcadbadeeda uu ka baqayo marka dhibaatooyin fara badan baa iska jira waxaynu soo gaadhnay halkii magaaladu ay ka bilaabantay iyo dhismayaashii ugu horreeyey haddaan iyagana soo eegno dhismahan masaajidkani wuxuu ka mid ahaa dhismayaashii ay ka hadlayeen odayaashu ee ugu horreeyey magaalada laga dhisay masaajidka maxaa la yidhaha isaga masaajidka waxaa la yidhahdaa jaamaca burco oo masaajidkii u horreeyey ee jimcaha lagu tukada buu ahaa waa la kordhiyey nin carabaa marka hore kubeyna loon jiraa bilaabay waxaanu ahaa baa intaa yaree dambe markii hore cariish buu ahaa markii dambe leban baa laga dhigay iminkana dee intaanu leegi marka waa dhismayaashii ugu horreeyey kuwa kale waa aqal kale laynoo sheegaya carabka haystay waa gurigan guriga ku xigay koona aan isagana soo eegno markii dambana waa la ballaariyey sheekh cusmaan maxamuud dhoole sheekh maxamuud ayaa ka noqday imaamo iminkana de waa ka intan leeg qaybtani waa qaybihii ugu horreeyey ee ay ka bilaabantay magaalada burco dhismayaashii ugu horreeyey ma kuwanaa ka mid ahaa kuwanaa ka mid ah waa suuqa carabta suuqaro suuqa baa cibishta ku ahaan jiray kana in maxdiindi baa lahaan jiray kii u horreeyey waa kaa
كوكوحيقة وحالة هانشري على عبدو كاكسي تشيدا أحمد غاسم على هانشري وسوق عربت اي بيسمس كو هانشري هل كان بدنسان دردر قريني لو ريتشري بادي كانان شروع اسنا عربها مرقا سوق نوحا سوق عربت اي باعي مشترك أغل في مغالدة انت هذي كلمة داما دي بلور دي ساي قيبه كد مي دقالدي كلمة بي مغالدة كد عاي قيبه هالمحا دي بلور دي سوا قيبه هان بيدود وحي كوم قيهين بيدود وحي كوم قيهين دادكي لها وحي ان دادكا عربتا يهين دي ده مدى كلا سوقا وليمو مغالوبين waxa kale oo jirta birgi hore halkan maayirki birki 97 kale soo galay maxad xuseen niina halka looga baxay way debeetana suuqa kala markii hore la degay suuqi waa amira mid labaad waxa dhalka ah dadku marisa wal hore lacagta aqalka ka geeyaysa aqal cusub ay ku gooyn lahayd maadaama ay aqal cusub ku gooynayso hayska gelin marka qaar la dhisiina way jiraan sad kale imkan ka soo jeedo kale qaarna way dhimayeen aqalka waa aqalkan inoogu horreeyey ee la dhisay labaad waa kan oo carabku dhistay deegaanka waxay naga xigeen masaajidka saalixyada oo isagana ay dhigeen waa masaajidka saalixyadana waa soo eegaynaa qaybahanna waxay ka mid yihiin waa rasmi hore braco isbiyaashii ugu horreeyey ee marbay suuqan ugu camirhay magaalada iyo kaanu soo dhaafnay suuqan waxa la yiraa marka suuqan waa suuqa hore ee burca loo odhan jiray kanu ahaa ee anagu aan kulli ku garaadsanay wada businessna wuu ahaa iminka maqaaxidaas koonaha maqaaxida ahayd halkaas soo jeeda cawl xaaji nuur baa dukaan ku haysan jiray sysh waxay masaajidka dhinaciisa sijeed mulcaamadii macalin cabdiraxaan bay ahayd kaga soo horjeeda hudheelkii barhabare buu ahaa waxay ahayd magaaladii hore ee burco ee centerka ahayd ee burco la odhan jiray ayay ahay masaajidkii saalixyada waa kan waa dhismayaashii ugu horreeyey burco anagoo mulcaamada ku jira baanu iman jiray isniintii khamiista mawlidka laga akhriyo xalweyd lagu siiyo ciyaarka iyo timirta dibeteena horeeyey baa shaaha qaybin jiray maxamed horeeye marka waa taariikhdii qadiimka ahayd ee burco dhulka ugu taariikhda weyn labay ka mid dhismahan marka ma dib baa loo cusboonaysiiyey haa dib baa loo cusboonaysiiyey dhowr jeer baa la obergariy laakiin sadee dhismihii ugu horreeyey laga bilaabay deynta wuu ka yara laakiin waa la kordhiyey waana la obergareeyey imikana in dabaq laga dhigo la dumiyo ayaa la xawilaya haddii ilaahay ka dhigo waana ka dhagaxiisa maxaa loo duminayaa laakiin waa la weynaynaya maadaama masaajidku yihi masaajid taariikhiya miyaana habooneyn in meel kale laga dhiso masaajidka cusub la sameynayo marka hadduu centerkii magaalada yahay ganacsatana u dhodayo magaalo dhexe ma qaadayo dadkii marka waxay noqonaysaa in la kordhiyo kor loo qaado ayay noqonaysaa xafiiskii ku xigaana waxaa ka swaay noqonaysaa in la dumiyo haa oo kor loo qaado waana la wada hawshiisii tabaruc waana lagu dhisay insha allah miyaana ka qurux badnaateen in masaajidkan taariikhiya loo hayo magaalada kolley masaajidka cusub meelkaada waa taariikhda waa loo baahan yahay markaas afartii meelood ee axmed tibir inoo sheegay waa masaajidkan iyo masjaamaca iyo saldhiga cadare iyo halkii iskuulka tugu dheeraynu qarnigi waa la odhan jiray olka afartaasena afartii ugu horreeyey ee burca laga dhisay marka waa taariikh laakiin sida dadkii dee taariikhdii lama eegayo ee waxa la eegaya magaaladii maqaad iyo centerkii magaalada ku yaallay jamcayaasha banaankana dad ku tukanaya markaasuu dadki u qaada abaa la doonayaa la dhiso waxaad igu bilaabay horta magacaaga saddexan magacayga saddexan waxaa la yidhahdaa ciise cabdi ismaaciil waxaanan ku magac dheerahay ciise jawaan oo naan istaydo ay tahay ciise waxaa laii sheegay fanaaniinta magaalada inaad ka mid tahay haa waan ku jiraa fanaaniinta magaalada waa tahay bal hadda ka waran nolosha iyo magaaladan burco horta magaalada burco aad bay u wanaagsan tahay oo waxaa jira waxyaalaha qaarkood aanu dalkao dhan kala mid nahay iyo waxyaala qaar dadka u gaara marka lasoo qaado waxyaalaha dadka u gaarka iminka maanta bulshada reer somalilan meel kasta ha joogo qofku anytime darajadu doonaha lahaado meeshuu doonaha ka shaqeeyo qofkaa waxbaa culaysinayo oo saaran waxaa saaran waxa weeye qof kasta waxa ku jira kelmad ba haysata ah waxaan qaadanayo iyo qarashkay u kala badan qofkaasi wuxuu ka shaqaynayaa hadduu doono hay-ad ha u shaqeeyo maanta marka iminka bal marka metelan laga soo qaado ka ugu hooseeya qofkaas wuxuu ka shaqeeyaa meel bulukeed ku dhisaayo jaajuur ku qaadqaadaayo guri buu kuuli ka yahay kelmadda la yidhaahdo qofkaa kuuliga la yidhahda kuuligaa wuxuu ka qaadanayaa 20,000 oo shilin salaada hore markuu tooso ee meesha dabeetana barqadaba wuxuu ka qadaynayaa gabadh la yidhahda axankariso
oo la shaqaysa qoladan oo iyaduna raashinka garso raashinka agtiisa ku karisa ahan karisada markuu ka cuno wasladba salaada hore ee saddex mujood oo qaadana wuu cunaya shaah iyo sigaarkana wuu harsanyahay dabadeedsana wuxuu qaadanaya qarashkiisu kala badan oo intaanay gaadhin 12-ka ayuu wuxuu qaadanaya laasanaya qofka hudheelka ka shaqeeya waa taqaanin had iyo jeer dadka hudheelada ka shaqeeya isagoo oo qofku cuntadiisii le hudheel baa uu joogaa wax lagu karinaya had iyo jeer qolada hudheelada iyo waxaasina ka shaqeysaa shaah iyo sigaarka ayaa aad u cabaan isna markuu qaylo waa laasanaya markiiba marka markiiba daalac baa lagu leeyahay gabadha biilka qaadatay ninkeedu biilinaya maanta markay raashinka soo adeegatay adeeggaa soo samaysato waxbaa ku saayida dabeetana waa inaad tidhahdaa kii berito walaal wax igu siyaamaah kii berito wax igu siyaamaah marka bulshada maanta joogta halkan qof kasta waxa saaran kelmad la yidhaahdo waxaan qaadanahay iyo qarashkaygu kala badan marka taasi maxay dhibaato ku haysaa magaalada Burco dadka degan oo kale waxay ku haysaa qof kasta qofku waxba meel ma dhigan karo maba najixi karo qof waayo qofku hadduu shaqaale yahay hadduu bilaa camal yahay hadduu wax walba yahay waa ka wuxuu qaadanaya qarashkiisu kala badan yihiin marka mashkuuladda dadka culayska saaran maanta reer Burco qof walibana waa sida marka haddii ilaahay ka dhigo magaaladan Burco iyadu ma laha deked iyadu ma laha dhaqaale ilo waaweyn oo wax soo saar beero waaweyn ma laha warshado laga shaqeeyo waaweyn ma laha marka dadkii nooca aha markuu qof kasta xisaab la'aan baa dadka waashay anigu marka fikiri dadku waa inay xisaabtaan il cabdisalaan hereriyuhu aad iyo aad baad umahadsantahay waad mahadsantahay cabdisalaan sayladda xoolaha ee magaalada Burco waxa ay mar walba qayb muhiima ka ahayd ganacsiga magaalada Burco waxaana la qiyaasayaa in muddo ilaa 70 sanoad ku siman ay goobtani ahayd sayladda xoolaha inkastoo sida la ii sheegay meelo kala duwan markii hore sayladdu ay ahaan jirtay qaar ka mid a ganacsatada xoolaha ayaa iga warramay sayladda iyo taariikhdeeda sida imika idin muuqata habkana arkaysaan waxa weeye habka dhaqan ahaan soomaalidu ay xoolaha u kala iibsadaan iyadoo marka la isbaayicayo labada ninba ay qarinayaan gacmahooda si aan markaa baayicaadooda dadka kale u arkin jiid kasta oo somalilan leedahay iyo wixii ka sheeya ilaa gobollada dhexe meel kasta waa ka imaadaa gartay waqtigan iminka lagu jiro guugii uu bilow yahay sayladda xooluhu miyay ku yaryihiin mise waa ku badan yihin way yaryihiin iminka hadda way yaryihiin waa xilli kaliila dee weli kaliil baa dee lagu jiraayo xoolu ma macaan dee way yaryihiin gartay marka xoolaha halkan lagu iibsado badanaa ma dibadda loo diraa haa dibadda loo diraa sayladda magaalada Burco muddo intee leeg bay jirtay sayladda magaalada Burco ilaa dagaalkii labaad adduunka intii ka dambeysay waxba lagu kala iibsanayay mar beher ay tahayba markaa mar walba sayladdu ma halkan ay ahayd mise meelo kale markii hore ahayd halka imika banku yahay bay herkii hore ahayd weliba way kasoo dambeysay halka banku yahay sukadeedan bay ahayd markaa alawalkii ugu horreysay sidaan qiyaasaya heerar kala duwan bay soo martay markaad u eegtay imika siday tahay beryaha horey weyneyd mise imika maye imika ugu weyntay macal baabulation macal sayad macal xoolo oo dee item walba lagu kala iibsadaa imika ilaakan kuwa jaqaya lagu kala iibsadaa imika markaana waxaa la kala iibsan jiray neef ama 4 jire ama 5 jire uun oo isaga iyo haragiisu ay isku lacag yihiin isaga xilligiisa marka la cuno iyo haragiisu isku lacag bay ahaayeen markuu nool yahay marka kale waa tahay marka xoolaha imika sayladda la keenaa halkee bay ka yimaadaan xooluhu imika dee ilaa gobollada dhexe way ka yimaadaan ilaa meel kastoo ka yimaadaan laakiin deen waaxidan burcun baa ugu xoolo badan xagga xoolaha ama geel ha noqoto ama adhi ha noqoto wixii la dhoofinayo burcun baa ugu badan markaa sayladda xoolaha imika jooga ma adhiga ugu badan mise adhiga ugu badan adhiga adhiga ugu badan geelu isagu talaashid buu nagu dhaafaayo waxaas oo isagana waaxid burcun baa laga soo iibsaday isagana laakiin halkan adhiga ugu badan markaa neefka adhiga qiimaha imika la siista waa maxay qiimaha imika la siista waa dhowr iyo 70 ilaa 75 ilaa 76 neefka lambar 1 ka ah $76
$60 wey marka qiimuhu meeno ahayn mid aad u sareeyo marka loo eego intii la siisan jiray may aad buu sareeyay marka kuwa ugu yaryar haddaad baycado waa $55 kuwa ugu sii yaryar waa $30 marka waa ilaahay baa baarka lacag ka dhigay buro waxay leedahay shan calaamo oo lama odhan karo iyada oo qurabaa leh laakiin iyadoo ay ka wadan tahay baa jira buro waxay kaga duwan tahay dalka intiisa kale ama gobollada kale dalka halkan baa laga soo mara isdaba joogay dalka waxaa qabsaday nimanka joogeyna waxaa qabsaday hindi waxaa qabsaday masaari waxaa qabsaday taliyaani waxaa qabsaday ingiriis waxaa qabsaday gumaysi madow oo xagga etoobiya ka yimi kuwii axmed guuri la galay markii hore way soo fleereeyeen oo geeska o dhan way isku soo baahiyeen gumaysiga waxna gacan baa lagu xoreeyey waxna siyaasad baa lagu xoreeyey ingiriis mooyaane intii kale gacan baa lagu xoreeyey intii kale ee dalka ka soo martay gacan baa lagu wada xoreeyey waxaan u qabnaa inay burco ahayd meesha koowaad ee dagaal gashay ee halgambada qayb ka qaadatay axmed guuray waxaan u haysanaa inuu ahaa nin gabooyaa oo u dhashay gobolka togdheer taariikhdu taasna tilmaan waxa u ahaa ama xaqiiqdiisi loo qaadan karaa cid kale oo taariikhdoodu lumi karta ma jirto horta marka hore ahayba ahaan cid kasta oo soomaaliya oo magaca leh oo reer ka dhashay oo taariikhdoodu daahu saaraa oo dabool la saaray oo lumi karta ma jirta reer waliba 8 milyan oo magacba u yeeli lahaa 8 milyan oo magacba u sheegi lahaa haybu u sheegi lahaa iyaydii u kuxusi lahaa ninkii koob qaaday kaleba waa loo ogyahay laakiin waa taasoo axmed guuray waa laysku haystaa taas waxaa ku tusaysaa wuxuu ka dhashay gabooye annagu fikradda aanu haysanno ee sooyaalkii ka soo gaadhnay dadkii sooyaalka ah ee waddanka ku dhashay ee hebel ba hebel ka reebi jiray waxaa dalku lahaan jiray niman la yidhahdo laba ninoo la yidhahdo midna xidaar midna raad nina wuxuu yaqiinay oo la weydiin jiray wixii tegay adduunka ee soo maray wixii soo maray xidaar baa loodhan jiray ninkaa taariikh kasta oo dhacday oo dalka ka soo dhacday wuxuu warkahayey xidaarkaa warkahayey ninna waxaa la weydiin jiray muuqaalka saaka muxuu ku dambaynayaa waa dagaal waa deeq waa hodannimo waa tijaarad waa caydhnimo waa ga maxay ku dambaynaysaa saaka waxaa muuqday reer hebel rag baa buuxiyey maxaa u horreeyey maxaase u dambeeya usoo socda reer hebel maal baa buuxiyey maxaa u horreeyey maxaase usoo socda gacan baa lagu xoreeyey dalka intii safaraha badan le ee oo ay soo martay gaaladii iyaduna way kala ridatay dadkii waddanka joogayna waa dagaal galay oo garabu bixiyey madaxya gooni ayuu lahaanin laakiin ciidanka waxaa la ciidansanaya ku dhiman jiray dalka soomaali bay ahaayeen marka qaybaha halgamada magac kasta baa lahaadeene burco waxay kaga duwan tahay gobollada halgankii waxay tisqaad ku tahay halgankii isticmaarka lala galay oo dalka qabsaday gobolka togdheer 2 jeer oo ugu dhabaa lagu weheliyey maalintii lagu qorayay saanta wax ee badda gaalku yimi gobolka togdheer waa lagu weheliyey talabaadna waxa weeye markii xisbiyada la furay ee dalka xisbiya laga furay gobolka togdheer waa lagu weheliyey laakiin halgankii gacanta sidaad og tahay waxaa dagaalamay rag tirsan siyaasadda waxa u horreeyey nin u guula oo gaandigii dalka ahaa gaandigii dalka waxaa ahaa faarax cumar wax badan buu socday ummad badan buu ishortaagay lug buu ku socday jicsin buu kilkilada ku qaatay oo u kala dalal u kala baxay
waxaa jira inuu yimi berbera oo uu ka samaystay saad hilib ah oo qalalan. waxaa la sheegay inuu sheegay oo la yidhi afar bilood oo uu soconayado marba meel tegayay, wuxuu sitay jabdhan iyo subag. oon kale uu cuni jiray ma jiro, jabdhan iyo subag faaruq omar uu cuni jiray. waxaa siyaasadda waxa qoraal wax ku baadi doona ama siyaasadda qabow, dagaalka qabow, faaruq omar ba horreeyo gobolka Togdheer buu dhashay. inta uu maray iyo intuu keenayna xogagaal baynu nahay. halkankii gacanta ee gacanta laga dagaalamay, waxaynu ognahay in cabdilla xasan ba ayaa ugu hanaqaadsan in cabdilla xasan gobolka Togdheer buu ku dhashay. wuxuu ku dhashay degmada Buu Hoodle, wuxuu ku dhashay meesha la yidhahda Saxmadeeqo, waxa weeye meel la yidhahda yadan buu leeyahay, oo bakalax baa la yidhahdaa. gurigii baanu ka tagnay, qandaraas waxaan ku qaatay inaan kaabad ka sameeyo gurigii uu ku dhashay. inaan cabdilla xasan wuxuu ku dhashay gobolka Togdheer. soomaalidu waxay u taqaanaa haybta, haybtay u taqaanaa reer hebel buu ahaa. xoreyntii dalka ama halgamadii isdaba joogay ee kalajaadka ahaa, magac kastaba ha lahaadee, kow bay ka ahay. hadalkayga waxaa la yidhi walba hadalkaaga sumad ku dhigo, ma jirin gobollada kale ma lahayn, ma lihi, laakiin kow bay ka ahay. cid allaale ciddii ka doodana waanu ka wada hadlaynaa, waanu ka dacweynaa. taasi waa taa weeye. qodobka labaad waxa weeye, suugaan bay leedahay Togdheer. waxay caan ku tahay magac kastaba ha lahaatee suugaanta. suugaanta codaysan iyo suugaanta halku dhega ah labaduba waa suugaan. geestiisu waa suugaan, geela heestiisu. haanta ta lagu lulaa waa suugaan, caruurta ta loogu heesaa waa ta suugaan. suugaanta codaysan baa la yidhahdaa. ta cayaarta laga tumaa waa suugaan, ta lagu gabyaa waa suugaan. wixii israacsan ee halka wada kaca waa suugaan. suugaanta waxay u tahay, waxay caan ku tahay suugaan. waxaa ka dhashay rag aan tiradiisu koobnayn, rag aan tiradiisu koobnayn oo dalka ka hana qaaday oo magaca ku lahaa oo adduunka buugii aad rigtaba maanta ku yaal. waxay ku caan tahay suugaanta oo gabayaashu u bawiyo dheer yihiin. gobolka Togdheer waa taqaanaa. waxaa ka dhashay dee waxaa ku dhashay ina cabdilla xasan, waxaa ku dhashay cali dhuux, waxaa ku dhashay ismaaciil mire, waxaa ku dhashay salaal carabay. waxaa ku dhashay gobolka faarax laanjeer. faarax laanjeer wuxuu ahaa ninkii u haystay tilmaanta gamuute marka dagaalka goobta ka dagaalka ina nuur fadal. marka sida loo yaqaano awrkii oo qula tilmaantiisii awrkii intii uu ka tilmaamay inuu nuurfadal oo kale hadde cajiiba tilmaantii geela marka dhoobiyaa laga bajiya dheelo wada naqday dhambaal bay markuu inta hore soo dhaafo iyo sida loo soo dhaqo iyo meesha ay ka timi marka dhoobiyaa laga bajiya dheelo wada naqday dhambaal bay gurigii ugu direen dhacanta hiidaan dhawaaqsiidhi wawreer miyaga dhiilla yariina dabka loo dhamlaynimadii dhaalsanaan jiray dhexda saanadii ugu xidhiyo dhuumatada wiiq dhunkaalii la soo rooray iyo dheelitirihii ku dhagugay radka iyo dhabada dhiigga loo maro dhadhaar iyo labay daba socda dhogoridiinley iyadoo dhangada feydhan iyo dhaanta daba joogto dhaydeeda nimankii bartiyo dhoonta lagu raaro ee dhaamiya qalisidii dhuuryada u yimay intay dhaal bannaan kaga ridaan dhowr ka mootiye dhiidhii ku daray waa qabiil soo dhalashaday iyaguna ma dhuuntaane waa soo dhufsanayaan dhal fallaaga weeyo baqaha kuma dhabriiraan dhumburka iyo soo fariqa dhoomber saafi ah dhulumada camuudda u gashay oo laysu dhinaciyey sida dhibicda weelka leh rasaasi lidada loo waal
dhugta liifada iyo saanada dhowr ku murugta dhafadhaafka sulubka ee abaarka la dhex joogta hadba dheega labadii colbay mid u dhawaysa waa buu kulay faarraaja. Fanaaniga awrka ah dhalohtankiida isdhex mara dhallanka iyo duqdii dhar isku saaraa dhibida isku siin markabkii dhiiranaan jiray markuu soo dhaco qasi dhaqay sidii dhiisida awrkeeda ku rogaay marku rogaay marku rogaay waryaa maali jiray marka uu leeyahay isagu ma gabado isagu geedka ma yaqaan isagu jilibka la dhigo ma yaqaan dhogorjaala la yidhahdo marka laysku haystay goobta dagaalka joogo ninka maalay ma gabado hataa taqada heestiga lay ku jirtaa hataa taqada hida xoorka habeen jiilaal nin hasadaya hanti inu nuleh yaa hareys ku rida hataa taqada hidoy xoorka habeen jiilaal nin hafsaday iyo hantini nuleh yaa hareys ku rida tilmaanta markuu soo dhaco qasi dhaqay sidii dhididaa urkeeda ay dhagarta joogtay iyo arkaan dhiiridiya shiishka hadba meel dhufaysa raggii dhacay ku eertaa dhareecaa dhacdiya maydur waa la marka haystaa dhicaan halbowlaa qubtay iyo dhuuxa bawdiyaha dhaawaca dhibibiyuu ka tegay dhexal wadaagu boqol baa lagaga tagaa taasi waxaa tilmaanta u ah waa gabaygii faralan jir waa ninkii xalaaleeyey geela ee yidhi geelu meelu joogaba xoogun buu ku xasilan yahay xoogun baa lagu kala mulkiya lagu kala haystaa laakiin kitaabkiisu wuxuu ku xidhan yahay habeenba ninka awoodu leh waxaa kale laga daya suganta waa erey af soomaaliya ood ka barato ereyga saaka laysku qabto wa in suganta laga helaa ama mamaa waxaad u arkaysaa habeen ayaa nabad maqolo warbaahinii oo badan e tv oo waxay iga dubeen cajiladu waxay lahayd waxaad noo sheegtaa taariikhdan maanta la joogo suugaanta ayaa u haysta ninkee baad ku magacaabi lahay marka waa dabin weeye waa dabin waa dabin weliba mahlaka waxaan ku idhi anigu hebel baa suugaanta u haysta odhan maayo kii aan idhahdaba waa afki salax ku dheg kii aan idhahda hebel ba u haystaba ilaa kaa kale ma yaqa ilaa kaa kale wax tirinaya ma ogba ilaan kaa kale wax tirinaya imanka qolo walba nin walba u tag dee waxa u dhaansan nin baan maalin dhaweed soo mara waxaa la yidhahda heer iyo xume halkaa markuu marayo orki lama siisto orki bidhaantiisa wuu noo sheekeeyey kabayaal badan oo uu leeyahay buu nooga sheekeeyey saddex mid baan ka qabsada wuxuu yidhi nima yahow qabiyi la helaa dhurdaa la yidhaha dhurdi dhurdo guudcadde dhurdo guudcadde wuxuu yidhi niman yahow qabiil la helaa oo aragti gaabnaaday niman yahow qabiil la helaa ilaa dadka kale adday shisheeyihiin oo kaa fog yihiin aqoon xumadooda iyo garad xumadooda ku dhibi mayso waad iskaga tagtaay niman yahow qabiil la helaa oo aragti gaabnaaday iyo oridii aad qabtay oo aamus laga waayey naa yaahe naa beeshu yaabtay naa dadkii ku dhay naa reeri dariska haya naa aamu naa afka iyo oridii aad qabtay oo aamus laga waayey iyo oday mas-uul laga dhigtay suldaan ka dhig caaqil ka dhig hebel ka dhig madax ka dhig ugaas ka dhig odayba ka dhig oo reerka dee oday u noqodhe iyo oday mas-uul laga dhigtay oo aamin aamin noqon waaye bil aamin